السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام معلم صلاة رنتي آدي آدم كوهم بليين آيا كوهنو بوغادين آيا هاوشا وان اكسن يمقع وان اكسن رنتي أمد الصومالية دلك الصومالية أبسو جيدي يدادال كهات كاكا الشي إن آدن يرادا سي آتوبرتوه وأتو غارسيسو ميشا أي جوغان وآه مانتا إيست أفريكا مركا رنتي آدي آدم كوهم بليين آيا marka waxaan ilaahay idinka rajaynayaa guul inaan ka soo qaadaan oo runtii aad u soo hoysaan dalka dalkeena u soo hoysaan magac wanaagsan in ilaahay baan idinka baryaynaa in halkaas guul fiican guul wanaagsan iyo koobka aad looga soo qaadaan marka dhalinyaradana nagu salaam waa ku dhiirigelinaynaa inay si wanaagsan u ciyaaraan oo iska ilaaliyaan waxa la weeyay khalada maxay yeelay waxa ay hayaan magaca Soomaaliyeed iyo astaanta dalka masha Allah ana ma ku tabaray inay noqoto insha Allah taala tiyaar hor u qaadan lahayn oo nagu dhigi lahayn nana wasiiray garabta ina ka soo diray annaga oo dhigna insha Allah annaga oo inaan ka keenayno Soomaaliya dal calankii jamhuuriyadda xambaarta insha Allah taala ma insha Allah waa idin duceynayna ummada Soomaaliyeed kullina waa idin duceynayaan meel kasta ay joogan runtii waxaad u soo hoyn doontaan sharaf iyo karaamo إلهي لو حنكر كرجينا مركلة قل ينكر جينا هذه يا رب ما قلت هاي أنا ورا جيت دعينا إن شاء الله إلى هذا المكان هاي ما نورس